بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر وضع اللمات ببرنامج كيني ودا جو والله قصتين عليك صوت معاه من هالك خلاص عطان تلفيشي كاي ستار تي في داول برنامج ودا جو هاي من كهل تشرين موضوع يفر بدل وعي دلوليدا اسلام مركانا اي الكو درس تشرين اسلام مركانا اسكود تشرين داول ياشي ولويدا جو ارمو حق اه وحويان وحوي رتي كبدلايا فكر كودا يوعي بودا يقراد كود سياسية يارما بنشود انت باكو سابسن ما انت موضوع الكورن دلو موضوع حساسية وقت ينحادي كتاقل او مانتين تاقل وموضوع ابارة ابارة جميلة سمالة يمات تاقل وحوي رتي سيبا دولة وبرقة سمالة وقت ينحادي كتاقل ايدي ادخل وعبد بلو يجي سلط كان سياس سلط كان كتر الله يكون اللي حيطون كان ايدي اد و شروي دولة وقلبات كسومالينا waxaan ku dayay doonaa abaaraha Soomaaliya abaartu maxay tahay maxaa sababay soo noqnoqoshada qaabkii lagu hortay karaan maxaa sababay in waxaan soo noqnoqdaan miyaa talo macrimo waxaan aan lagu hortay karaan abaartu waxa waxaan lagu qaban karaan ba macrimada dooran sidooda lagu qaadanayna oo waxa marka ay dhacdo inaan muxuha aynu ka jawaabno ka jawaab celinno mise waxa weeye waa arrin lagu hortay karo qorshe laga sameyn karo lagu gaaraan deyn karo isla markaana oo doros iyo qorshe loo soo jeedin karo arrintaasi sidoo kale xub buuxda oo fiican u ahlo waxa halkan ila fadhiya xulkii arrintaa ka waran kari lahaa iyaga qoonteedii runtii lahaa ayaa halkan barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya oo iyadu halkan faahfaahin fara badan laga siinaya abaartu waxay tahay iyo xogteeda iyo arrimaha la xiriira dood muhiimana ayaa halkan hadii la yiraa aniga iyo iyagu ay halkan nagu dhex mari doontaa anigoo isku dayaya inaan cabbiro isla markaana aan soo tabiyo dhammaan dareemaha kala duwan ee dadweynuhu ay ka qabaan arrimaha abaaraha iyo waxyaabaha la xiriira iyadoo maantada ee khamiis tahay aynu saakadan aynu tukanay ilaahay subxana wa tacala ka aqbalay mudaharta aynu tukanay salaadii roob doonta ilaahay subxana wa tacala aynu ku darayno ilaahay ina siiyo roob iyo raxmad waasaca iyadoo tahay runtii markii labaad ay soo bishan dhexdeeda aynu tukano tii ka horeysana ahayd maal arbaca oo bishu ku dayna labada bisha maantana oo ay bishu tahay afar labaatan ay markii labaad u madaxweyne ku dhawaaqay in la tukan abaartaasi waxay xaqiiqadu tahay iyo waxa aynu tahay iyo waxyaabaha la xiriira ayaan ka dooday doonaa dood ee martiyeer wax weeyaan dacalkeeda midig waxa fadhiyaan mudane cabdirisaaq bashiir miraax ayaa fadhiyaan oo ah guddoomiyaha hay-adda candlelight ee iyadu ka shaqeysa arrimaha deegaanka waxbarashada iyo caafimaadka sidoo kale waxaan soo dhaweeyay dacalkeeda midig waxa fadhiyaan mudane cali dow axmed cali qoryeele oo ah isagu qoraa ka faallooda isla markaana qoraa qoraal ka qoray arrinta abaaraha oo maalindhaweedu kusoo bandhigay dhammaan kusoo baxday saxaafadda kala duwan iyo websaytyada uu kaga hadlayay sababaha iyo dhaqamada inta badan loo sababa abaaraha sida daraaddeed uu caawa halkan wada uu martiy ina leeyahay labada mudane mudane cabdirasaaq iyo mudane cali labada baa layidhaahdo ila wadaaga saacadda laga bilaabo barnaamijka wadaago kusoo dhawa aan ku bilaabo mudane cabdirasaaq celmiya moa maxay abaar abaar marka hore maxay tahay بسم الله الرحمن الرحيم هدي أن وحير هذا الكوبان كيرا هذا أبارتو أبارتو وحوي وحالة طبيعية أو إلهي كينو تاسو أي سي مقارنسا أي كردين كرتو لباتة آدمه كينا أيضونا أي سي مقارنسا مركا واد لباتة يسوكو جرتا مد طبيعية أو إلهي كينو إيا مد دادكو أي أيغو سببان أبارتو waxa sababi gudahan ta dabiiciga waxa weeye ilaahay keena waxa weeye roobki la waa xilligi la heli jiray sida wadankeena qaalibka roobka waxaanu helaa laba xilli waa xilliga dayrta iyo xilliga guga labadii xilli hadii ilaahay ku kala beegeen adoo raali dayrtu dayrtu waxay ku beegan tahay bilaha October iyo November iyo December aakhirkeeda ayaanu helaa guguna wuxuu ku beegan yahay April May June intaasaynu iyin guguna hela marka xilliyada hadii xilli kamida la waayo ama labadaba la waayo waxa dhacda abaar baa dhacda talabaad waa arin aynaan inagu gacmihiina ku haysano magaraaysa uu sababo isbeddelka cimilada ee adduunyada oo guud ahaan ay sababayaan warshadaha iyo baabuurta iyo qiiqan hawada lagu sii deynaya hawadii ayaa kulaanaysa waxa ka dhalanaya imilo la yiraahdo El Nino oo sababta in roobkii la waayo ama roobkii uu noqdo roob wax burburinaya marka abaar waxa maanta wadankeena ka jirta
abaar dunyo ayaa ka jirta, abaar dad baa ka jirta, abaar cunto ayaa ka jirta, abaar biyood ayaa ka jirta. Intii nooc ee abaari lahaydba maanta waddankeena way ka jirtaa. Taas oo aynu oran karno waxa sababayaana waxa weeye mid aynagu aynu gacmaheena ku sameeynay ama adduunyadu ay nala qaybsato oo iyadu lafteedu ay mas'uul ka tahay iyo mid magaranaysa Ilaahay keenay oo roobkii raxmaadkii aynu Ilaahay uga baranay oo la waayay. Labada arrimood ayaa abaarta ayaa sababa. Ta kale abaarta waxa dhibteeda sii kordhiya hadba sida bulshadaas uga diyaar garowdo. Haddii aynu abaarta ka diyaar garowno oo deegaanka ka shaqeyno oo magaranaysa baadkii iyo cawskii iyo biyaha xilliga roobka aynu helo aynu si wanaagsan u isticmaalo, waxa laga yaabaa inaynu diyaar garow aynu ka yeelano oo aynu markaa hadhow abaartii aynu iska caabi karno. Laakiin haddii abaarta aan wax diyaar garow laga sameynin sida maanta waddankeena ka muuqata, abaartii waxay noqonaysaa abaar saameyn weyn ku yeelata dadka iyo dunyadaba. Mudane Cabdirasaaq, halkaa haddaa kugu yar noqdo mar laba, adiga aqoonteedi leh su-aalaha kale dhul gariir baan aqaanaa, waxaan aqaanaa wadda kaa dhul gariir baa ku dhuftay. Dhul gariir markuu ku dhufto macnaa waa second, hal mar buu kusoo dhaca oo hal mar buu jug siiya. Abaartu ma sidaas oo kale ma jug hal mar soo dhacda? Abaartu waxa weeye waa muddo isqaata iyadu, maaha sida dhul gariirkao keliya seconds kuma dhacdo, laakiin muddo qaadataa. Waxaa laga yaabaa xilligan xilligii ka horreeyey imika guugii ayay naga xumaaday. Guugii markii la waayey roob ku filan ama la waayey ayaa haddana iyadoo dhibaatadii jirta ayaa waxaa timaada haddana dayrtii. Imika xilligan aynu ku jirnaa waa xilligii dayrta. Xilligii dayrta ayaa wuxuu raacay xilligii guugii oo xumaa ayaa haddana dayrtii aynaan imika haynin. Sidaas ayay abaartu ku timaada. Marka abaartu waa sida maaha iyadu dhul gariirka aad sheegtay, waa wax la arkayo oo soo socota la arki karayo. Taasina waxay ku xidhan saameynteeduna waxay ku xidhantahay sida bulshadaas uga diyaar garowdo, dhinac walba ay uga diyaar garowdo ayay ku xidhantahay. Hadda tusaale ahaan oo kale waqtigan xaadirka adigoo raali aad aqoonti yahay, waxaad noo faalaysaa abaarti ka dhacday galbeedka iyo abaarti ka dhacday bari. Tan maanta ee bariga taagan ee culus imaanla wada aynu maqlinay bara saabka gobolka Togdheer inuu ku dhawaaqay inuu jiro hal xaalad oo dhimasho, inuu ku dhawaaqay waxay muddo afar cashako xaaladaado falanqaynaya. Goormay bilaabatay abaartan maanta laga qeynlaa ee bariga ka taagan? Abaartanu waxay bilaabatay xilligii dayrtii hore ayaynu weynay dayrtii hore October, November, December ayaynu weynay. Ee kal hore ayaynu weynay. Waxa kaloo la waayay guugii xilligii xilligan imika dayrta, waxa la waayay xilligii hore guuga oo ahaa April, May, June waa la waayay 2016. Xilligan maanta aynu joogno oo ah magaranaysa xilli roobaadkii labaad ayaa isagana la waayay oo dayrti ahayd inu filaynay. Maanta waxaynu October, waxay ahayd in October bilaabato, November oo dhan aynu dayr ku jirno, wada imika November baad dabayaaqa aynu ku jirnaa, wax roobana ma hayno ilaa imika. Marka waxa weeye abaartanu waxa weeye xilligii hore kasoo bilaabatay, xilligan haddana aynu sugaynay roobkii labaad oo la waayay. Waxa halkaa markaa ka timi abaar, markaa dhibaatada maanta aynu inoo muuqata sababtay ee dad iyo dunyaba ah ee ay saamaysay cuntadii iyo dhulkii wax laga beeran jiray, ee saamaysay dhulkii deegaanka ahaa ee xoolo daaqi jireen, ee saamaysay dhulkii biyaha ee mid ceel ku jira iyo mid barkad ku jira iyo mid balli ku jiraba. Waxa weeye guud ahaan markaa abaar dhinac walba ayaa waddankeenii saamaysay. Waxaad haddaba noo yar sharaxdaa abaarta kale iyadu ka dhacday dhinaca galbeedka. Hadda waxaad sheegtay abaarta ka dhacday iyadu hadda ka taagan gobollada bariga Soomaaliya inay iyadu la soo arkay muddo sanad ah in xaalad culus soo socoto. Dadka qaari oo anigu ka mid ah waan laga yaabaa inay deegaanka aan aqoon badan u lahayn, waxaanu moodinay in abaartu waa bilaabatay maalintii madaxweynuhu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku dhawaaqay maalintii madaxweynuhu ku dhawaaqay gurmad qaran ayaanu moodnayba oo layidhi marka hal la bixiyo qaadanamadu hal soo ururiyo maalintaasi dad badan moodiyaan inay abaartu bilaabatay. Dadka maxaad oran lahayd? Runtii doorta wacyiga bulshadeennu
waxaad moodaa in sida uu muuqatay inaynaan uga jawaabin abaarta waxaad moodaa inaynu horta qaflad kaga wada suganahay oo aynaan ogeyn oo aynu maartay xilliga uun la arko laakiin waxay u baahantay abaartu in xilliyada ka horeeya loo tabaabushaysto wax laga qabto haday tahay cunto soo saarka haday tahay deegaanka iyo magaranaysa wax soo saarkiisa oo in kaymihii iyo dhulkii xoolo daaqi jireen laga shaqeeyo oo biyaha loo qabto haday tahay dhulkii biyaha ceelasha xitaa boor holiska mishiinadu biyaha ka soo saaraan roobkan aynu helo ayay ku xidhan yihiin oo roobkaasu markuu helaaba dhulka galaan sidaasay markaa ceelasha biyaha kaga hela biyana waa biyaha aynu ku qabsano berkedaha oo iyaguna waxaynu ka helaa roobkaynu ka helaa marka biyaha kuwaynu ceelka ka helayno iyo kuwaynu berkada ka helayno iyo kuwaynu baliga ka helaynaba waa biyaha roobka ku xidhan marka intuba waxay u baahan yihiin inaynu magaranaysa xilliga aynu wanaagsan aynu helo inaynu wax ka qabano si aynu markaa abaartii ugu diyaar garowno oo biyaha meel u dhigano oo u kaydsano haday tahay kuwa ceelka ku jira iyo kuwa berkada ku jira iyo kuwa baliga ku jiraba daaqii in biyihii loo xidho oo magaranaysa marka biyaha la joojiyo ayaa daaq badan la helaya oo xoolihii markaa ay daaq badan helaan iyadana sidaasi la mida ayay ahayd xilligan 2015 ayaa iyadana xilliyadii kamid sidaasoo kale dayr iyo guu ay isu daba joogay ayaa labadiiba la waayay oo yaraadeen mid walba yaraaday intii aynu heli jirnay xadigii roobka aynu heli jirnay ayaa yaraaday dabeetana waxa la waayay wax soo saarkii cuntadii iyo daaqii lagala soo baxayay dhulka ayaa iyagana la waayay sidaasi la mida ayay ku soo dhacday laba xilli ama xilli marka matalan guga oo kale roobkiina ugu weyn guga roobkiisa haddii la waayo iyadana abaar baa dhacaysa laakiin laba xilli oo mid walba maartay roobku yaraa markay israacaan ayaa abaartii aynu aragnay oo kale dhacaysa marka waxa weeye sidaasoo kale ayay iyaduna ahayd xilliyadii ka horeeyay ayaa roobku yaraa dabeetana waxay saameyn ku yeelanaysaa xilligii marka soo gaadho sida maanta deertan in joognoo kale marka la soo gaadho haddii roobkii la waayo waxa weeye iyadoo horeba dadka ay dhibaato u sii haysay waxay noqonaysaa dhib laba jibaaran bay noqonaysaa markaas halkaasay abaartu ay fadhiisanaysaa raalhawa ku imanaya cali isnaa cali qora cali dool axmed cali qoryoole markii sababaha iyo arrimaha naaqashi doono ay si weerarta ku arintaasi aad nagula falan doonta mudane cabdirasaaq su-aasha kale ku diina wax weeye hadda waqtigan xaadirka dad badan waxay aaminsan yihiin abaartii galbeedka waynu xallino ilaahay mahad oo markaa waynu nasan karna oo halkaa qaylo dhaan kale iyo wax kale nagama iman karaan may anigu waan kolay dhinaca kale markaan iska taago waxaa jirta dadkii imika bariga ay abaaruhu ku heleen waxay tegayaan galbeed bay tegayaan galbeed bay tageen waxa markaa waxaa imanaya markaa dadkii way ka badanayaan dadkii halkaa joogay ee sii joogay ee deegaanka marka horeba deganaa marka dad kala dusha ka fuulaan wixii calaf yaalay markaa mid duunyo iyo mid dadba wixii yaalay marka la cuno haddii xilliga dambe imika ay soo socdeen rajaynaynaa uu la waayo ama sidii horeba inoogu dhacday uu meesha ka ama yaraado ama meesha ka baxo iyadana abaar unbaa imanaysa marka waxay u baahan tahay in dadku ka tabaabushaystaan oo dadka halka inta aanad gelin dad badan ay aaminsan yihiin in abaartan ay tahay cadow hal mar la jibin karaa waxa weeyaan hadda dad badan waxaan ka maqlaa inay yidhaahdeen ilaahay mahadii abaartii galbeedka waanu ka adkaanay haddana waa in lacag badan iyo qarash badan iyo dunyo badan la ururiyaa saynu abaarta hadda barigana uga adkaano oo labada abaar markaa dib dambe nagu soo noqon maayo arrintaasi sidaas ma tahay anigu ma si kale ayaan bismillahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi waxsaabi wasalam horta abaartu anu bar iyo galbeed imika inay u kala saaran tahay fikraddaasi waa fikrad maxay ahayday abaartu ay ku kala yartahay uun mooyaane abaartu imika bari galbeed way saamaysay waa sidaas u sheegay maxay ahayday ninkaasi libaax waxa weeyaan dayr iyadoo galbeedkaba daciif iska ahaa roobku abaartu riiqdii abaartii hore sii jirtay ayaa abaar guudo roob la-aan iyo biyo la-aan oo labadaa xilliyeed dayrtii hore iyo gugii hore la waayay oo dalka o dhana maaha dhinac keliya dhinacna dhinaca aada ugu sii yaraadan dhinaca barige
marka wax laga adkaaday ma jirtay ee ifinka galbeedka waxa weeyaan waa xooluhu sidaas bay u socdaan galbeedka hargeysa way ka guureen waxay tageen wajaale way ka sii guurayaan la dilay xoolahi baldi ka soo guuray iyo maxay ahayd ay baala dhay iyo iyo turuqs iyo ayaa yimid maxay ahayd galbeed bay marka galbeed intii yareeday jirtay waa hadii shuruuq laga siiyo xoolahooda cagta wada mariya dheg cagtana way ku qaadayaan xooluhu wayna cunayaan waxa weeyaan 2 weeks after ayagoo wada taagtaagan bay soo imaanayaan abaartu waxa weeyaan de waxa weeyaan way way abaartu galbeed bari ma kala lahan haddii waxaad aaminsantahay waqtigan xaadirka inay galbeed abaar ka taagan tahay yes galbeed abaar ka taagan barin abaar ka taagan arinta dad badan oo daawadayaasha arinta way ka naxay waxa is oranaya maanta halka loo gurmanayo ee qeyladu ka taagan tahay ee leeyahay xoogii xoolabaad isugu geeyay waa bari maanta waliba tu kala kugu saxay maanta galbeedka leedahay laftirkiisa abaar ba ka taagan waxaanu maqalnaa wararka iyagoo gurma dhalo abaara iyagoo u diraayo walaalahooda kale waa sax seebu tiraada marka halka abaar ba ka taagan waxa jira maanta waxa lagu soo sheegay halkan dawga cad ee magaalada Hargeysa qoyga ka xiga nin 200 arii lahayd 100 ka dhinteen boqol ay uga dhinteen bii baad la'aan abaartu marka way ku kala culus tahay dhulka ee meel walba saameynteedu Soomaaliland way ka jirtaa meel walba saameynteedu ka jirtaa ku kala culuslaato arintan ku raacsatay Cabdirsan Cali waan ku raacsanahay way ka jirtaa Soomaaliland bar iyo galbeed horta waxaan anigu aaminsanahay marka hore way kala duwanayd abaartu bari bay ku xoogan tahay oo roobkuna aad ugu yaraa dhibtuna maanta waqtigan la joogo sida xilligi hore ay barigu u wanaagsanaa galbeedkana ay maafada u sii xumayd maantana waxa weeye waa bedelkeedii bariga ku sii xuntahay galbeedka laakiin hadii imaka maanta sidan ay ku sii socoto hadii sidan maanta ay ku sii socoto waxa weeye wixii galbeed yaalayna waa iyadana waa la cunaya ama haw diraan walaalahoodu ku caawiyaan oo haw diraan ama meeshooda ba loogu tagay iyagana saameyn bay ku yeelanaysaa saameyn laakiin maanta xaaladu halkay marayso isku mid maaha oo xagga galbeedku way sahlan tahay ee dadkuna way hayaan maanta daaqi xoolaha raashinkii wuu u baxay meelaha way dhici kartaa meelaha inaano maartay roobku ku wanaagsanayn oo hadii jeeraale raxmadu wuxuu sugayaa xilli roobaadka asagoo ka bilaabmay April wuxuu sugayaa maanta xilli roobaadka October ka bilaabmaya to December ayaa weli la sugayaa maqolada galbeedka laftirkooda xayskii karanti ayuu baa la sugayaa xilliga November December xilligan galbeedka wali waa la sugayaa laakiin roobkan waa la sugayay dayrta meel walba galbeed ha ku kala badnaado dhulka waa laga waayay waa ku kala badnaado laakiin gugii hore ku fiicna sidaas dadku maanta ay maanta halkay ku sii wanaa ay ka wanaagsan yihiin gugii baa ku fiicnaa galbeedka barigana aad ugu liitay sax weey way hadaba wiil fani abaartu daawad ee waxay tahay oo labada masuuliyiin si fiican ay lagu sharaxeen waa biyihii oo yaraaday hadda soo koobo roobkii oo yaraaday sababay inuu baadku soo baxay oo yaraado taasoo sii sababtay in wax weyn biyihii la cabayna inuu yaraado taasoo saameysay dadku biyihii cabayeen iyo xoolo biyihii cabayeen iyo baadkii xoolo daaq lahayeen intaba waxa saameysay roob hadda waxaan toos u gudagali doonaa isla markaana waxay xaqiijin labada mas'uulba in arrinta marka abaar la sheegayo inaanay ahayn wax sida dhul gariirka hal mar dhaca laakiin ay tahay wax la soo arkayo inay wax soo socdaan oo muddo dheer ilaa sanad iyo 2 sanadood arkayo saan farabadan inay dariiqa ku soo jirto waxaan hadba doodayna u wareejin doonaa qaybta sababta maxaa tahay sababa arrintan iyada waxaan ku bilaabi doonaa mudane Cabdirasaaq dadna dooda ugu dheertaa waxaan la wadaagi doonaa mudane Cali Qoryool maxaa sababa cilmiya abaartan waxa sheegayso waxaan doonayaa inuu hadlo sidaan horeba u sheegay abaarta waxa sababaya ta roobkii xagga Alla ku xidhnaa oo yaraaday maxaa sabab roobkii yaraaday wax roobkii markuu yaraado ama roobkii da'ay oo aan laga faa'iideysan ayaa sababaysa hadii aynu soo qaadano dhulkeena maanta roobka aynu helo markuu roobku da'ayo daad bayn meel walba in xira magaalada ina guriyaha iyo hantida waxyeela miiga xoolaha ka qaata dadka iyo xoolahaba waxyeeleya iyo hantida kale ee taalaba daadkaas marka waxa weeye waan dhulkii roobkii ina helayay ayaan laga faa'iideysan oo sidii uu ahaa aan looga faa'iideysan roobka markaynu helo wuxuu u baahan yahay in
biyaha la qabto oo dhulka cuntadu ka soo baxayso biyaha loo qabto oo dhulka deegaanka ah ee xooluhu waxaadii sheegtay roobka cilmiyan fasiraad cilmiyan ma u haysan roobkan yaraaday roobka cimilada guud ee adduunyada oo dhan roobka cimilada isbeddeshay ee adduunyada ayaa sabab u ah in roobku yaraaday hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay cimilada isbeddelka cimilada ribootkoodii u dambeeyay waxay soo saareen isbeddelka cimilada ee adduunyada ee isbeddelaysa inuu saameynta dhulka uu saameynta ugu badan ku yeelanayo ay ka mid tahay geeska Afrika marka waxa weeye waa isbeddelka cimilada ee ay sababayso hawada kululaanaysa hawada kululaanaysana waxa sababaysa qiiqa ay sii deynayaan warshadaha iyo baabuurta iyo magaranaysa wax kasta oo fuel ku shaqeeya qiiqa ay sii deynayaan ayaa sababaya hawada carbon dioxide waxa la yiraahdo ee hawada u baxa ayaa sababaya in hawadu kululaato hawada kululaatayna waxay saameyn ku yeelanaysa roobkii da'ayay ayay saameyn ku yeelanaysa wax la filay inay sii socoto waa wax maalinba maalinta ka dambeeya adduunyada oo dhan laga qaylinayo oo sii kordhaya oo sidaa imakaba aynu u aragna in abaarti sanad walba sanadba sanad ka dambeeya ayna saameynayso waa wax iyaduna sidaas usii soconaya oo maalinba maalinta ka dambeeya haddii adduunyada aan wax laga qabanin sidaa kusii soconaya bismillaahirrahmaaniraxiim horta soomaalidu waxay ku mahmaadaa rag abaartidii waa arrin la-aan rag abaar kuma dhacdo laakiin ragga arrin la-aan baa ku dhacdo rag bay soomaalidu ku qiyaastay ragga waagii hore waa rag uun wixii labun baa laga soo qaadi jiray dowlad marka la yihahdo dowlad abaarba kuma dhacdo meesha hadday dowlad ka jirto abaar baa ka dhacday haddii la yihahdo waa dowlad la-aan adduunyada waxa weyaan dowladnimada waxaa loo samaystaa inay biyaha ayadu qorshayso dhulka eeg inta biyo inta mitir kuyubiga inta maxaa la millimitir ee dhulka biyaha imanaya roob waa la yaqaanaa intaa mitir millimitir ee dhulka somaliland biyihii imanaya sanadkii waa la yaqaanaa inaa intaa intay ka faa'idayso dowladda waxaa loo samaystay inta ka faa'idayso biyaha qabato inay ku talagasho imise bilood baa biyaha aanu qabanay la cabbi karaa oo dadka reer miyiga cabbi karaya oo ay xoolo dhaqatadu cabbi karayaan oo ay imise baada baadkii intee baadaar see loo kala qorsheeya baadkii xoolo intee la eg baad dhulkeenna ku nool baad see loo kala qorsheeya marka innaga arrin la-aanba ina haysa abaar abaar inama hayso abaarteenna waa abaar arrin la-aana roobku iminka dayrta laftiisa yaraado inta iminka inoo dacday haddii la habeyn lahaa laba sano inagu filaan lahayn biyihii iminka dhulkeenna ku soo dhacay dayrta iminka roob baa ka wada daay dhulka o dhan wuu yaraa hal roob meelahaas u ahaa haddii halkaas roob keliya dowladnima jiri lahayd dowlad wax qorsheyn karta hadday jiri lahayd marka rag abaartii waa arrin la-aan baan kusoo kaloo jira bahasha quraanjada la yidhaahdo ee ilaahay ku abuuray dhulka guudkiisa geedaha ku jirto community bay u nooshahay waxay u nooshahay si bulshaawi ah jinacu si bulshaawi ah bay u nool yihin waxaa looga mathaal looga qaataa siday wax u kaydsadaan ee ay abaarta uga baxaan iyagu ayaa bini aadanku inuu ka caqli badnaado la doonayaa wixii soo go-ay iyo wixii dalkeenna soo galay waxaynu ka kaydsannay ayaa la doonayaa inaynu toddoba sana kaga baxno sanad wixii ina soo galay ayaa la doonaya toddoba sana kaga baxa nebi yuusuf calayhi salaatu wasalaam xilligiisa wuxuu yidhi toddoba waxaan ki riyada arkay toddoba sacoo buurbuuran oy toddoba sacoo weyda cunayaan toddoba sabowla sidaana dabeedna wuu fasiray wuxuu yihi waxaa inagu soo socda toddoba roob toddoba guwe wanaagsan waxaa ku xigi doona toddoba gu oo abaara toddoba sano abaara toddobadaas sane abaarta aanu cilmigeedii baan leeyahay wi lagu kaydin lahaa lagaga bixi lahaa waxaan toddobadan sane ee hore waxay aan kaydsannay micnaha waa masaal wanaagsan dowladnimada waxaa loo samaystay inay intay wax qorshayso ay kaydad maanta bakhaare buuxo oo raashina bakhaare buuxo caws adduunyada cawsku halkan u maraa isagoo badleenna cawsku maraya maraakiib caws ayaa halkaa maraya oo barbar maraya in maraakiibta cawska in lasoo duwo waa la ogaa roob yaraanta e maanta berbere ay joogaan intaasoo weerhowso caws ka buuxo shan markab lix markab oo caws inay dalkeena maanta yaalaan oo abaarta loogu sii talagalay oo kuwa meela badda maraya lala hadlay hebel hebel markabkaa soo bayn cawsoo ma sidid la yihahday ahayd wax la waayay ma jira arrin la-aan bayna hayso arrinkeenna waxa weeyaan waxaa la yihi dowladihii gumaystayaasha ee afrikada gumaysan jiray dhaqan bay lahaayeen exploitation of the economy baa la odhan jiray exploitation eeg dowlad dadka dhiig miiranayso oo dhaqaalihiisi yaraa ee soo galay uun intay qaadato yurub ku dhisayso
degmiirada waxa la yiraahdaa periphery countries baa la yiraahdaa wadamada fikta saaran iyo kuwa xeerada gunteeda ku jira ayaa dunida loo qaybiyaa kuwa xeerada gunteeda ku jira ee subag cabay waa core countries baa la wadamada Europe in political geography economic geography aan sheegay marka waxa weeyaan periphery gaas marka wadamada qar ka saaran ee xeerada qarkeeda sara saaran sida stadium halka ku taxan waa wadamada dunida saddexaad baa la yiraahdaa kuwaas ay dhigmiiran jiray oo halka intay dhaqaale beeb gashadaan ku dhisi jiray London haddii dawladdeen ay London ayadu la tiday beebkii lacagti ku sii wado oo London iyo Abu Dhabi lagu dhiso oo core countries lacagteena yar in miisaaniyadna soo gashay ee dawladaha Afrika baa waxay u ekaadeen dhigmiiradki tabti dhigmiiradki wadamada dadku wax gumaysan jiray iyo ayaga baa isku nooc noqday ee dawladdii baa dawlad gumaysatay oo kala noqotay dawladdu gumaysatay dadka kama fikirto waxay ka fikirtaa maxaa adiga ka soo galay Cali annu dawladdeen isku fahanno dawladdu ku fahmaan in yar ka soo la kaloodi adigu waxa leedahay roob la'aantuna waa arin waa mid ولكن هذا هو الذي يجعل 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 هذا سبب ضم بين عضو هذا سبب تكوّد وارن الآن سبب طلباتنا وارن قن حما أهل الآن تبى نقن حما إنه كنتي أرنت أرنت سبب تصدحنا نقن حما دي بوقت على شيء على إلهيو ربك ويا راضي مركو ربك ويا راضينا اللي كيد لما يشروا حول ما يشراني تدي ما شد بقى بلابط وصلنا ما هي الساعة أو تاريخ أنا وتخطي خصوصي الرماس يستنى ولا سعته دولدو إن لم يدع وقت من حادك سؤالين بيوسف الصقعة وسوى تاريخياً وعرين دبوا شفته طبعا سنة دادو أبارة عروسة أيه كصوص صار شعب كيسي أو حك كصوص صار طبعا كهرية أن طبعا شعرك سيكر وقت كان حاضر كدولة ده إنه وحر رئيسًا أما شارك أما دولة ده هكلاه مياد هاي ساتو صالح يدو تمام نسا دولة يدو فرابل أنت يروح وين عرين تن إنه قد عضي وكان قد عضي وأنا سامي تل حاد كلا إنه هيسمع أنت أنا هاي ما يصير مجرد dawladda sidee noo kala maanta xoolahaadii dadka dhimanayaan abaar u dhimanayaan ma jirto dawladda guudkeed balnasiin tusaale fiican adu tusaale haye ma ba jirta batay Ethiopia soo shaar lama nihi ha waxa ka dhaca imika iyadu Ethiopia horta inoogu dhaw Soomaaliya dawlad kama jirto bay Soomaaliya leedahay dawlad kama jirto kuma tusaale qaadanayaan de waa mil gubeysta ciidamada shay joogaan oo meesha lagu loolamay adduunyada siyaasadahooda ugu wada tijaabinayaan waxay noqdeen daanyeerki dawada lagu tijaabinay ee dabadeedna inuu dawada nooc u noqdo dabeynna la eegay dabeynna tu kala lagu muday dawooyin kala duwan marka aliyada Soomaaliya naga daa Ethiopia charkeena Ethiopia waxa la yiraahdaa abaar kabax bay imi ku dhawday abaar kabax waxa la yiraahdaa jira kili ka sharaad ayaa ugu abaar badnaan jiray xarashin meesha la yiraahdo anuu deegaankeeda aan kamid ahay ayaa kamid ahay dhulka abaaruhu saameeyeen 500 oo mitir ceel biyuhu si jiraan baa laga soo saaray 500 oo mitir ayaa drill la sameeyo laga soo saaray ceelasha waxay isu jirjiraan imika sida laga sheekeynayo kilka shanaad ee Ethiopia abaarta jiri jirtay biyaan dambe kilka shanaad laga sheekeynayo ma jirto way ceelasha isu dhadhow yihiin drillka ahaa hayaanay biyo socdo oo badan xagaas biyahooda ma socdo inta badan sida kuweena de maaha dhul silooba xagga badda u janjeero laakiin biyahoodu waa biyo maxay ahayd ay ahaa dhulka ku faafo oo faafan meel la yiraahdo dhulkaasi ku faafaan Ethiopia abaar kabax bay ku dhawday oo inala inugu dhawayd Kenya abaar kama maqashay dad Kenya abaar kama maqashay ma maqashay hee abaar kama dhacaysay laakiin cimiladu meenala mid ba waa inala mid Kenya Kenya waa qoyi ha yaa annaga isku cimilaynaa nahay Sudan isku cimilaynaa nahay Eritrea isku cimilaynaa nahay hadana ma qeyliyaan tan maxay u qeyliyaan dawlad bay leeyihiin ha waa dawlad la dee waxa weeyaan to imika $200 million baa ina soo galay way $200 million $220 million bay miisaanid kale hor ahay running cost of the central government dawladda dhexe kharashaadkeedu $100 million wey min shaharooyin dadade subadagay wax walba waxa loo subadagay waxa kala oodan waxay ku baxaan faradhaxdo faradhaxdooda ka baxaan waxa leedahay waal khasaariya waste of money waste of economy waxaan micna lahayn ee waxa la yiraahdaa waxaan micna lahayn baa wax weyn loo qaatay ee siyaasiin madaxdi dawladda waxa soo baxay dad they lean too much about too little wax aad u yar bay wax weyn u qaateen ay dabeynna ku xoog saarayaan in ay dabeedna waxa yar ay xoog saareen wixii weynaa bay baylhinayaan marka waxaan ka wadaa imika anigu daraasadan sameeyay waxa kamid ah culimada maalintii dhaweeyd ay hadlayeen xasan shacab salaani ay gudigan lagu dhawaaqay ay waxay dhahayeen abaartan inagu soo noqnoqoto roob doon manu sameeyay dhowr goor roob doon manu sameeyay haddana markala aanu sameeyay wala inaga aqbali way bileen dhaqan gudahiin ku soo kordhay
intaani hore hadamaha dhaqan gudaheena ku soo kordhay oo xun ba jiray oo umadahana markay sidaan oo kala soo marto sunnaha roobku ma doow ila dhaqanki wax ma soo kordhay iska bedelo ayad quraan waxa uu naseen allah la yaqayna ma fi qawmin hatta yaqayna ma fi anfusih ilahay kama bedelo qoomna xaaladii ku sugan yihiin ila iyagu wax soo kordh wax iska bedelaan imiga dhaq waxayna soo kororsa waxay nagu soo kordhay dhaqamaan hore u jirin ee maaliid ma ina lahan jirin maaliid sidan u badano la ururiyo oo de yani laba raxmadood ba horta jira laba raxmadood ayaa jira raxmad waa taa ilaahay roobka u qubayay dhulka keenayay de oo cirsi qubciirku ka yimaada wixii raxmada ka soo baxayna waa raxmada labaad in la ururiyo la habeeyo waxa ka soo baxay raxmada waxay xoolaha waxa dadka reemiga ee xoolaha beer ahaan u sameysteen iyo miisaaniyada dawladdu waa raxmadii ka soo baxday guugi kal hore haddii miisaaniyada dawladda raxmadii kal hore ka soo baxday distribution keen aanu khaladno oo inuu seen u qaybinaynaa seen u qorsheynayna khaladno ilaahay roob keentay aanu tii hore waanu khaladnay bay macnaheedu noqonaysaa roob doonto maanta la tukaday inaan la aqbalin waa la garanayaa baday daawada yaal fikradaasi waxay gaar u tahay mudan cali qoriyoole iyo wax weyn isaga de ayaa aragtidiisa cabbaray maxaad u leedahay ilaahay ha inaga aqbalo horta waxaan ku ducaynaa inuu ilaahay inaga aqbalo laakiin cilmiyan marka si cilmiya loo qeexo horta waxaan barayaa inuu ilaahay raxmad inoo keeno oo roob dhibaatada ilaahay inaga dulqaado oo abaarta ilaahay inaga jabiyo taa ilaahay baan baryayaa laakiin dee waxa la yidhaahdaa wax ilaahow cilmi la'aan ilaahow wax ogaal la'aanna ha nagu cadaabin cilmi la'aanna maxaa la yidhi ogaalna ixna ha iga tegin waxaad cilmi u leedahay ilaahay kaagaba tegayo qofku wuxuu cilmi u leeyahay lagu ciqaabaa waxaanu garanayn lagu ciqaabo innagu maanta caalimiin baa dalka buuxdo caalimiinteenna dalka buuxdo ee og inuu dhaqan xun soo kordhay ee aan ka hortegayn waa laynagu ciqaabaya caalimkii ogaa inuu dhaqan xun soo kordhay ee ka hortegi waaye hadduu roobtoon u baxo see looga aqbali lagama aqbalayo de eg waa qiyaasta waa cilmiyan waa cilmiya dhegeysaad ugu soo noqonaya cali waxa doona falcelin inaad ka dhegayso dood cali wadaalkaa wadood aad u diiran wuxuu leeyahay waxaani waa inagaas u galabsa aan horta anigu caddeeyo weli ila dadweyne ana daawanaye aan caddeeyo sugarta may aan caddeeyo in badan baad hadashaan caddeeyo waxa weeyaan dowladdan dalka wixii saararay wixii cilmi lahee dowladda aan ahayna suuqa jooga cilmi lena xil baa saaran iyagana adduunyada check and balance baa jirta cidda cilmiga lahee arrinta og in la khaldayo hadday qaban weydo doonidu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dooni buu soo qaatay waxaa jirta adduunyada waxay la mid tahay buu yidhi dooni laba dabaqa oo loo qori tuurtay qoladii xagga sara fuuri lahayd iyo qoladii xagga hoose fuuri lahayd qoladii xagga hoose fuuri lahayd markay biyo u baahdaan xagga sare ka doonanayaan buu nabigu yidhi xaggii sare waa madaxdii baa loo jeedaa hadda madaxdii baa xagga sare saaran dabeedna markaasay waxay yidhaheen kuwaanay dhibayaan markay sii jiirjiiranay biyaha doonanayaan biyo markay doonanayaan ayaa madaxdii la dhibayaa xagga sare saaray dabadeedna waa su-aale masaal ayaa la dhibayaa kuwii xagga sare saaraan idhaano dabeedna waxay yidhaaheen aan dhibka idinka dayno xagga hoose ka dalooshano hadday ogolaadaan in xagga hoose laga dalooshado waa la wada qaraqbaya soo ma nin kastoo cilmi leh wuxuu ka mid yahay dadka xagga dabaqada sare saara nin kastoo cilmi leh oo ilaahay cilmi siiyey waa lagula xisaabtamayaa wuxuu ka mid yahay ama caalim diineed ha ahaado ama caalim maadi ha ahaado waa lagula xisaabtamayaa inuu wax og yahay wuxuu og yahay doodaadu wax weeyaan waxaan eedaynayaa ciddii cilmi leh ee wixii inaga khaldan og wax inaga khaldan mid midban u sheegi doonaa dalo baad runtii anigu waxaan horta waxaan anigu eedda dusha u saaraya waa dhammaantiin waayo xilli walba roob horta abaari way imika wayna haysaa ilaahay inaga soo furto mid dambana way iman doontaa laakiin waxay halkaa cali waxaan dareemayaa inaynan tabaabushaheennu aanu wanaagsanayn bulshadeena guud ahaan iyo gaar ahaan maamulkeenna iyo wasaaradaheenna iyo ciddii u xil saarnayd in abaartan wax oo kale maanta aana inagu dhicin dhulkeen dadkeennu 77% waxaa lagu qiyaasa inaynu nahay reer miyi iyo xoolo dhaqato iyo beereley 77% inteenaa magaalooyinka joogta mooyaane inta kale waxa weeye waa xoolo dhaqato iyo beereley intubana waxay noloshooda ay ku tiirsan tahay raxmaadka ay helaan iyo sida ay u maamulaan biyaha roobku uu xilligaa joogo siday u maamulaan markaa waxa meesha inoo taalaa waxa weeye dee waxa weye abaaro horena way noogu soo dhaceen iminkana abaaru waa joogto waa sanad walba sida berigii hore ilaa 2000 wixii ka horeeyey waxaa la oran jiray abaartu waa 5 sanaba mar laakiin iminka waxay noqotay sanad walba ama sanadkan hadday inagu dhici weydo sanadka ku xiga waa abaar waa joogtay noqotay haddaba maadaama ay joogto noqotay waxaa loo baahan yahay in dadweyne iyo dowlad iyo dadweyneba loo diyaargaroobo oo sidii wax looga qaban lahaa
in filugan qabto iyadoo raxmada aynu helayno ay tahay in laga faa'iideysto oo biyaha loo qabto dhulka deegaanka ah ee xoolo daaqaan ee seerayaasha iyo banaanada iyo kaymaha in biyihii loo qabto si baad badan oo xoolaheena aynu ku noolahay wax tara ay uga soo baxaan isla markaana dhulka aynu cuntada kala soo baxno ee beeraha aynu inoo ah ama aynu maanta wax ka beerano iyagana biya loo qabto si aynu cunto uga soo saarno in biyo aynu cabno ya roobka laga qabto xilliga aynu helay laga qabto marka taas arimahaas oo dhami waxay ku jihaysan yihiin cidii aqoon horta u leway ku jihaysan yihiin cidii maamul iyo magaranaysa mas'uuliyad haysa qarana way ku jihaysan yihiin cidii magaranaysa baamister iyo cid walba way ku jihaysan yihiin labada dood isku isku soo dhaway ha abagu ma waxaad aaminsan tahay waqtigan xaadirka iyadoo abaar lagu jiro ma waxayna la gudboon gurmad oo qura mise gurmad iyo la xisaabtan ka jawaabi waxayna la gudboon ha mise gurmad oo qura tahayna la gudboon maanta waxayna la gudboon gurmad baa horta ta koowaad gurmad baa inala gudboon ta labaad waxa weeye la xisaabtan iyo sidii ta dambe ee soo socota loogu diyaar garoobi lahaa haa ayaa inoogu gudboon oo maanta xitaa marka aynu wax ururinayno ee dadka aynu u gurmanayno in talada lagu darsado sidii berito ta iman doontana wax looga qaban lahaa lagu tashado oo la isku tashado ayaan anigu ku talinayaa marka adigu xagga eedda marka laga hadlayo waxa weeye in yar wax moodaasaan labada doos isku soo dhaweeyay haa ma ilaahun baynu eedaynaa istaghfar ilaahay eed ma lahayn hal macna ma waxaynu idhahnaa roobkiiun baa meesha ka maqan ayaa waxaan odhay noogu dhacay maya waxse sababo kale weheliya sidau cali aamin sababo badan baa jira oo wehel oo qorsho la'aantaas iyo iyadoo ma aragtay maanta marka la gurmado aan dib la oranayn maxaa tii way dhacaysaa dibna way imanaysaa maxaynu kaga talagalaa taasaan aanu waran haya cali adugu doodaadii hadaba gurmad iyo la xisaabta horta waxaan saxayaa tii aan lahaa roob doonta maanta inaan inaga aqbali may u badantay waxaan ku masaalayaa kuwii horaa inaga aqbali waaye ilaan roob doonta maanta kuliya maynaan tukanay saddex gooro hore ayaa la tukaday oon la aqbalay markaan leeyahay tan maantana kuwii hore bay lamid tahay ayaan u jeedaa oo tii hore aan tusaale kasoo qaadanaya oo sheekh xasan cabdisalaam baa wuxuu yidhi dhowr jeer baanu salaad u baxnay roob doono laynagama aqbalin bu asbaabihii laynooga aqbali waaalkanaanaan ka qoray bade waana weydiiyey afkiis sheekh xasan cabdisalaam waxaan ku yidhi miyaad tidhi sheekhow dhowr dhowr baan abaar usoo baxsay salaad roob doon u baxnay oo waa laynaga aqbali waaye waxba inaga khaldan ma tahay ha waana dhowe imikan ku celinayaa buu waad garatay maaha asbaabaha jira buu yidhi maxay ahayde inaga gudaheenna ku soo kordhay oo markii hore aan jirin roobku daayade oo dabadeedna roobkii dabeedna yareeyey buu yidhi asbaab ilahay adamku wax wey ilahay wuxuu iyagu ku ilahay asbaabaasitoosatusaale ahaan waxa markaa horta daliilkay waxa weeyaan hadalkaa sheekhana waan deliishanayaa waxaan cilmi u leeyahayna waan deliishanayaa tan horta la xisaabtanka aan iyaan horreysiinayaa horta abaartu an waxaan idhi abaar ma jirta arrin la'aan baa jirta waxaan idhi abaar inama hayso arrin la'aan baa ina hayso quraanjadan tashaalo usoo qaatay quraanjadu waa community godkaasay ku urursataa way garanaysaa saadaal bay leedahay toddoba sano abaar hadday soo socdaan way garanaysaa way sii urursanaysaa kayd bay leedahay quraanjadu iyo jircuba kayd bay leedahay iyo aboorkuba kama liidano bini'aadamka waxa ilaahay dowladnimadii iyo caqliga u siiyey inay dowladnimadoodu noqoto dowladnimo taa quraanjadu ka wanaagsan tahay dowladnimo ta quraanjada oo ka kayd wanaagsan inay noqoto ilahay dowladnimada noo siiyey xornimada xornimaan haysanaa dowlad baan haysanaa waxaa la yidhahdaa history repeats itself waxaa pathology of historyna waa leedahay dadka taariikhda aan ka cibro qaadan way kusoo noqnoqotaan dhibaatooyin pathology of history baa leedahay and history repeats itself history taariikhdu waxay soo noqotaa marka aan lagu cibro qaadan war wixii sanad hore dhacay hadday sanad kuu dhacaan adaa doqona nebigu wuxuu yidhi muuminka god qura laba goor lagama qalin waa isku mid wixii kal hore kugu dhacayde maanta kugu dhaca hore mahayna isku sanadkan ba ahayd iyo kii kasi horey marna bari bay ahayd marna galbeed bay iyo kuwii kasi horey iyo kuwii kasi horey wixii kugu dhacaya hadday kugu dhacyeen adaa nacasehe ilahay kuma dulminde waxaa la doonayaa markaa inaad la xisaabtamo horta tusaale ahaan imika horta gurmadka kowa in gurmad loo galo oo
قف سومالي أنا أبارو ديمان قف سومالان شو أنا قاشو ديمان أمي قاشو ومسؤوليت إنه وضع سعران تقول أنا سي سعران وإن قف سومالان نيف حراء سومالان شو أنا عوصل أنا ديمان أستراليا عوزك شو وانك كيني كرا أستراليا عوزك يلا ما أنت وانك كيني كرا يصير لانكي يبقى هذه ملشي مراكيب تعوز هالك مرة يسوي ونسود وانك كرا لكن لعك تمني بحين أنت لعك تدم بانك يروح لقناه لعك تحكي لك كيني لعك مرك بالقصة تدوي لها وحلاه مرك الدولة تهرب تبل تي هرا إسكاب ده ميزانية دي كل هرا وين خلاص ذي مال ديستربيوشن بالله هذا مال ديستربيوشن هذاي ميزانية دي الدولة دي كل هرا أي خلاص ذي أو يسوي طن طو استعماشه تبل تصاص عطيه أنا خسارني نه خسارة إنه كتير رأي، لا بقول يا فرت المليار بس أنا في الميزان دلوقتي يا سي، أول واحد شو تشيله برباصر كي يكون قرار، ما يو أنت دولة ده، إيدا وصدق بقول يا فرت المليار بكرة لو قدر دولة ده حسي، أنا واحد سواس هاري، إب بقول مليون دولار، لا قان دايو، كورت كبحة أبارت برنامج له، كبحة أبارت له له، كبحة أبارت لا بده بقول كم مليار دولار لا قان دايو، أي نقطة دولة دولة بقول يا فرت المليار بقصو هاريو، وخرشات كي تقول أنا. دي وحي ميل اللي جاني هلا يسكت داي وحي ميل شل دجان شري ميل باستن إير هل كان أنا كوير نقطة عضو هاي أرتا عضو هم رخي ما أريت هلا فتر كده ها وحلا ده هاد عضو بقول مليار أو دولار هلا كده هكلا كين العك تد ميزانية هرت هلا قطرة ميزانية أدرس كا إيه مكاس عط هاي هلا قطرة معها لا بدي بقول لي أفرت كي مليون بقول مليون هلا قان ده ميزانية أبارت كبحد ده دوس وحي كوري سماهينو تد لا بقول لي تد لا بقول أفرت مليون ويبسط الشكتي وار بقول لي أفرت بخرشات الدولة طلع كبدل وار بقولك خلي صاحري هل كي إمي كمرين يلا مرين مالي هل كي تيد ويد مرتين كي مرين هذا تفرح لحظة بكبحين مسوق ماسوق مين مسوق ماسوق أريتها مين عطيني وأنا عطيني يا مسوق ماسوق أريتها سوى حلقية بيني إيد كوسو تشيدو تلفيش مسوق ماسوق مسوق ماسوق مركب كوال مسوق ماسوق بيكون بعد مركب لواد مسوق ماسوق بيكون بعد مركب صدحات مسوق ماسوق بيكون بعد مركب أفراد مسوق ماسوق بيلعب تاس كلهم أريتها سيداو دي ولا مسؤول بعده وحلا مدن على قريه يسقى أريتها شيء جاي مركب وحلا إذا لعكتها مسوق ماسوق كوب حسا هلا قصو هلا قتها مسوق ماسوق أبارتها لوكل كم ما بلهين مركب تي كل هرق كل حساب تنا نحكي بدك جيني ملهين تان سواس عطيه الله بس تان دم الله بس كوني فضيت وانك وبقولي تضات المليون وي بقولي أفرت لا بقولي أفرت المليون وي ورطت كأن ميجي حوله هن ميزانة أنا كل تعبني ويدي مانيا هدي أرجع لو أي حوله يضطك الميزانة تري ما يسوي لكن أركا وح وين بار تدري كرادو نلقى إيش صناعي أنا مين أبو هدي شو هذا ويلي بقى ما يرى لها مدر عبد الرزاق بالك دوت كير قديم إنه هدول هاي شعب كيسو ماله ما الله حساب حد وقولها وكلا تشوري سمال قضب كشاني قطنا دو حشيقي إن حساب حد لأي نوصو بندو تدن قولها وكلا دون حساب حد كان صحيح وحانو خباء أو حقيقة إن الله بدي يكون يشاني يطبان كي حساب حد كيدي يان قولها وكلا دون صحيح يان الله بدي يكون يافري يطبان الله بقى سمعني خباء على مسؤوليتي أنا أريتها الشيقي ترين كان علي ميو واحد كتشيري كرا ترى مدن عبد الرزاق رنتي دقفكو حوانكسن وحي وحوغال ويهاي ودراسة قصمية وصابارو ayuu de khaladkeeda iyo saxeeda sheegi kara anigu kullay waxaan ahay de hawl wadeen xaga een hawlaha horumarinta ka shaqeeya een wuxuun baan ogahay inaynaan lahayn qorshe een abaartan maalin walba soo noqonaysa ee baadlaantan maalin walba soo noqonaysa ee xoolaheena iyo biyalaantan maalin walba soo noqonaysa inaynaan lahayn qorshe mustaqbalka wax laga qabanayo أما ميسانية دين هلا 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 هكو شرتو أما هكما قناتو إن أنا وشرين أو أن دع عدانا مركها وحى دولة شارك مين اللي مدين هذا وارد رنتي دولة هن شارك هاي وحب هي ذول وحليهن أبارها كشقية أو وحلي راه هذا مقرن يسا كونتنشسي بلان أو ميل ويال أو لوجو تل حتى راشين بالصير ديجا عوس بالصير ديجا رنتي وحيالها هاسو وين جم قنيهن oo in hay'addu way ino jirtaa oo hay'adda neerad leeyraada bay ino jirtaa laakiin in ku talagal abaarta noocan oo kale marka timaado sidii wax looga qaban lahaa in kayd la dhigo qalabkii biya lagu shuban lahaa in kayd la dhigo baco dadka loo qaybiyo ha ha laba arimood ba waan anigu laba arimood ba waan oran karaa een mid waa dhaqaale xumo oo wadankeena guud ahaan dhaqaale xumo haysa waa taas waa mid aynu ka waayn ognahay xogaal baynu nahay een talabaadna waxa weeye waa tababarsho xumo iyo diyaar garow la'aan iyadana haysta ma garanaysaa hay'adihi ku shaqada lahaa iyo guud ahaan bulshadeena oo aad moodo maanta abaartaas marka aynu ka baxno tii galbeedka kaga soo qaado
تنا مركبة ينوب حكته أنا وحبا ودحيني واحد مودا إن أنا وح قرشة ما أنتي قرمتك وح كدم بيجي إن أنا ليسو إن أنا ليسو إيماني لكن واحد تهاي مركا أبارة ما أنت إن قرمتك هرتا إن هود الله سعره مركا قرمتك لقى صافريستو إلى هاي ده ينقى صافرتا أبارة ده إن تلا الله يسوق يمادو أو قرشة الله سمايو أو تدم بس تدي لوجود ديار جروب لها فلو قد القبطو تاسع ماشي كم قام بالله يدعى وقوينينا هل كاسو كتير هل كاسو كتير علي أذوق واحد له دوت مال عرس في المريض سواء على أيوة حويان لعكتي ويتالا مصباص وهل قد ايه وهي لعك تاسي كبس سوق عبين التالا محادكو قبلها ما تالي قد ايه لعكتك عجل مصباص وحنكو عضينا يا حد مالهين بلتان ميزانية تصوص عدك هالينا دولد نميك ما انت جرتها خرشياتك دولد نحويل انت بشي مارش بيكبنتي إلا ديسمبر لعقتها مركز الحساب انت ايضو بوكا كوكورتي كليل لأيغو كنت المليون الدولار با ايا ما انت رسيفة كنت المليون الدولار مكا رسيفة هاي دي كنت يجي مليون الدولار رسيفة كناها عبارتنا هلو يقرم دي ودن كناها لوغو هور مريضين دانو وحين ولي يد عبارتنا بابا مرد عايز كنت كا مليون وكلية الدل كلي قليل وان قرشي يعني بالد سؤال ما وارون وحقيقة بشي مارج نحن ديجريتو سو ساري وو دوين بقول كيبا شان يلا باتان دمان قرشك وزارة ده يا بجت قرنك ويلا تشوشي استعمال كودا اوح لو دوين قرمت كعبارة مارك بقول كيشي لا تلا يرادو والا عاكو دو صدح يكونت مليين او دولار صدح يكونت كان مليين او دولار حكومته دنياني كوران كريم وحانو كوب حنا وانو وحانو كوب تبان أبارتي قلبي. الله. واحد واحد ما أنت دويته. ملحوين وحيد هل مليون دولار من أبارح أقول ضيقنا. هذا ملحوين وحمد ضيقيه. وودن كيسيو. بقولي كنت مليون إنه هل مليون ما كوجر مني. إنه يقول ما تخرب قانون إنه لحيه حيد. ماش هل واحد يلا. حسابتك هاي إيه كادي. هاي. كاك هالهوري. هاي. إيه كادي. أيضا شان لو أعطنك كنت كام مليون هل كات هالو. أي بقول كلو مليون مسماس كوب حينه إيشلان. مركب مسماس قانو. waxa ay helay ka carooday nagu soo koray culimadu sheegayaan waa musuqmaan wasiir ay wasiiradu waxay ku tartamaan baawurka lambarkiisa soo moogdin 77 baan wataa 88 baan wataa jahlin childish waxaan arurto ay wasiiradeenu iyo maamul ay xisaab yahay mas'uuliyadeena sare dawladdeenu childish dumarku yani dumarka Yurub joogo walaal aan baawurta ku tartamin lambarradooda wasiiradana waxay lahayn baawurka ay wasiiradu tartamaan baawurka ay state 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 ki kale hore iska bedelay ki kale لكن waxaa iska bedelay daahyadii baa la yiri marka guriga lagu xiri jiray mar daah guriga lagu xiray markii hore waa israafnimo wiiga in bishii mar laga bedelay guriga mas'uuliyadda ayaa dumar ku keenay imi dumar kaas oo ku dheelay dhaqan xumada waxa yaala markaan imi arinta daraasay shaqo xasan cabsalaan hadlay anuu ku galay daahyo suuq yaalad arkaysa oo ku qaaliga aha war ay ka yimaada waa ku wasiirada iska bedelay baa lagu qornay ee mas'uuliyadda bishii mar dumarka jooteen maqla jiray wiigii mar bay dirac iska bedelay iga walla guriga ayaa halkaas waxa yimid guriga gogoshiisii ku xirnayd bishii mar in hal bedel la yiraahdo oo ay keenaan ku bacmi shirka aha gogoshi bish israafnimo yani lacagtii wax weyn umada ayaa waxay noqotay waxaan wasiirada ay ku qaadanayaan wax aan hantidoodii tahay bay mooyay sida wax ay ku qaadanayaan wax waxa leeyahay maal maal yani miisaaniyadii baa loo isticmaalayaa sidii waxa inta wax la iska qorto miisaanada lagu qoro ayaa wixii lagu bixinay halkii wasaaradda wasaaradda lagu darayaa kuluma bixinay halkii waa la guranayaa waxaan ku sheegay marka waxa kaloo waxyaala soo kordhin kamida dadku marka iyagu soo naxariistaan ee cadaalada sameeyaan ee gudahooda ee dhaqan cadaalad bay nilaan jiray dadkeenno dhaqan cadaaladeed bay lahaan jiray laakiin waxaan moodayay dhaqan cadaaladku mid inuu naga aasaasi yahay kaliya talisnimada un baynu lahayn ee kaliya talisnimada iyo wixii lagu fulin lahaa equipment kale talisnimada caawinayay un bay madaxdeennu lahayn equipment kale talisnimada yaa qalabka kale talisnimada caawiyo aaladaha kale talisnimada caawiyo maalka kamida maalka kamida awooda dawladda ma kamida intii markay heleen ku ugu talisnimada noqdeen xisbi lagu tartamaya ma jiro doorasho cid lagu wada hadlaya ma jiro wax walba waxa laga dhigay waxay ahayd aniga cidhi ha cadaaladaha within us inaga gudaheena ilaahay wuxuu yiri qoom
كده هو عدالات إسكو سماين أيوة ما كمان بدل الحالة دي كوتشيران إلا أجيب على تهرد طول مسكو سماين طول مين قدرت كده هو إسكو سماين معيار بعضه هستا تلك قدرت كأم يوروب واحد أرضي إذا نمك تهريب يسوع قف يوروب مين كديارة صور بعرشوت كده البيضه وحقوق هي إنه نالان أيوة إم بعدالات السوكان تسعينتي بسنتي بالسوق جالس يلا سوق طب إن قف كده حنعه عدالات بهلياتي لا فيسي عمتدي بخميشي كل ولالها عمتدي يسي دولة بس كحل سارتي إن أنا قف كي هيستيبا من يعني حواله نبى دمانة يبا، سكده قف نقصه قف نقصه قحه حواله نبى دمانة يو، مرك عدالة هذا مرك عدالة لا عدالة اللي هيجاتيو، ونظام كمان مرك عدالة دي شو هيجات كده أنتو، أيه خاب أيو نمعه فرنتها، ماشي عدالة دك يجتو، أيه أقول نمعه بضم ضحك، مدن علي وهم مرك مرك واحد كود أنا عديو، أنا عديو واحد مرك أنا كلير وذاك، دلو وذاك تاني واحد دونه يا. waxaan doonayaa dhaqan xumooyinka soo kordhay ee yareeyay maxay ahayd wanaageen yani saaqadeen iyo raxmadeen yareeyay ayay kamid tahay anigu hadaba waxaan ahay muwaadin waan kula qaatay Cali Qoryooli ayaan caawa taawalin waan kula qaatay doodada soo waan kula aaminay waxa tir musuqmaasuq baa xal la jiray waxa weeyaan waa lagu israafiyo dad mas'uuliyiin ku israafay lacag kaba soo qaadina muwaadin ahay waan kula qaatay abaaringina way taageen halkaan ka bilaabaa ku diini qofka muwaadin halkaan ka bilaabo maxaa sameeyay anigu hadaba weey هل مليون ila dadka waadirin tahay dad mid walowba aragtidaada cabbiro wax tiraada meed dawladdu ma lacag la ee dawladdu ma lacag la ee dadkii hamaal gelisan leena dawladdu ma lacag la ee dadkii iyo dalkii xoolaha badbaadso ha bis waabintaa aan soo sheeg dawladdu ma lacag la dadkii iyo dalkii xoolaha badbaad arintaas ay ku masuuliyad culus taas macneedu wax weeyaan in dadka dhimanaya in si toos ah laga xisaabinayo adduunka aakhira dawladdaas lacagtooda cuntay erayga uu saas u dhadhami waa iskaagtay wasida misaasadu dad iyo dunida ayaga laga xisaabinaya aqrin lagu cadaabiyo dadka dhimanaya ifkana waa dhimanaya iyaga fasax ifkana ku ciqaamayo oo carruurta kaga bukoonaysa oo raas xasaas kaga bukoonayo oo guriga ku dumayaan aqrin lagu cadaabiyo taas waxa uu cadeynaya waa waa wax weyn in waa conclusion aad u arag weeyaan ayuu runtii in Cali soo jeedi maxay kula tahay Cabdirasaaq meel culus buu marinayaa Cali anigu waxaan oran lahaa kulli deesidan hore u sheegay xaqiiqda qof hadaanan daaima ka markan xafiiskayga ka imiye halkan aan soo fariistay baartan kumaan soo sameeyay wax la cunay iyo wax maqan iyo wax la ururiyay midna war uma hayo laakiin wuxuun baan anigu taladaydu tahay in kulliiba diyaar garow adag laga sameeyo maanta dhibtan taagan ee abaarta een oo dadkii loo gudmar dadkii dad iyo xoolaba loo gurmado een haday tahay dawladda haday tahay magaranaysa shacabiga kale iyo dadka kale ee maartay een maanta in daawanaya in maanta gurmad een xoog la sameeyo oo dadka loo gurmado is jira mudan Cabdirasaaq Raaliya hata ku soo qaada xantii suuq waa tan hadda wax la yiri muxuu aha zaada ku soo diro ayn ka sameeyo dareenka jira wax weeyaan dad badan waxay yiraahdaan maanta mashruuc buu noqday waxa la yiraahdaa waa laga yaabay inaad maqashay wuxuu noqday mashruuc ay dadka qaar ku shaqeeystaan gurmadka abaara dareen badan oo noocaas ah maanta suuqa ku dhex jira oo dad fara badan ay aaminayeen baa inuu abaartan inay dhacdaba inay jiraan dad qaar inay faa'iido u tahay anigu waxaan qabaa maanta qofka deeta faa'iido ka raadinaya de waxa weeye waxa ay la tahay inaannu de aakhiradiisa iyo dunyadiisa midna u turay midna u turay maanta maantii de faa'iidada laga raadinayo maaha laakiin aynagu ka dadweynahan sidii arinta aynu ugu diyaar garoobi lahayn dhagahan dhaganagu la uga jawaabi lahayn ayaa waajibkeenu yahay miyad raacisa baqa Cali ee ah wax weeyaan abaartani markay dhamaato gurmadka ay dhameeyno in dawladda la yiraahdo dawladeena xisaabi oo xisaab xidna ugu soo celi
باقاس ميات هجيرس أنا ما ميادرس كل عدي وحلو دي بابا ده مسؤولية بقاط مسؤولية داعقادي إن ده حساب علين أي كسر ما يصير واحد فيلا يا وارن دوا وارن دوا تكلا إير على وحوي إن أبارها ما أنت إنه كتشواب إنه إنه دتك إياه الدنيا ده بأجر مننا مركع أي إن كتشوك سدان إن ده تلال السلوي مادو أو سدي تضم به حلاقة قبل لها aan halka lagu joojinay laga sii wado oo sidii tadanba loogu diyaar garoobi lahaa falugeed la qabto ayaan anu ku daray waan gabagabadii way soo gabagabeenina kalmadii gabagabada ee mid kastaaba ayaan sii doonaa wax weeyaan ku horeeyay adu ku horeeyay gabagabada bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa ilaahay dadkeena roob ha siiyo aamiin ninka madaxda ah maanta u nixi way dadkiisa dhimanayo ee xoolihiisa baxay anuu neefka xoolahan ka naxay iska da qofka dhimanayo xoolaha la soo guray ee la keenay oo jaali laga soo guray maxay ahayd bananki buraq ka sheeyay waa wax nagu cusub oo aynaan horay u gaarin waxaan leeyahay anigu shan markaba cawsa suugarta shan markaba cawsa ha soo duudo dawladdu kuwan badda maraya way u haysaa lacagta ay ku bixin lahayd shan markaba cawsa ama lix markab oo lixda gobol horta kala geyso mid labaad cawskaas markay keentay biyihiina ha samayso gobol walba 420 ka tarbiilar iyo 20 sheewal gobol walba miisaaniyad ugu darta kaldam in loo soo iibinayo 20 ka tarbiilar iyo 20 sheewal oo loogu qabanayo biyihi lagu joojinayo iyo 200 iyo konton cagaf-cagaf oo cagaf-cagafada beeraha ah oo beerahooda ay dadku qodanayaan inta marka dhisu geeyay 49 milyan oo dollar bay noqdeen inta marka dhisu geeyay 49 milyan oo dollar kaliya 100 milyan noo yaalay xadaa soo socoto ayaa xataa hadii laga bixiyo ayay daboolaysaa abaartan bal arkay may markaa gobol uu 20 caga 20 sheewal iyo 20 katar bil markaa isbarbar galaa imisa dhaambi sameynaya wax badan imisa dhaambi sameynaya goomo walba waxa laga sameeyaa shan dhaam lix dhaam biyo baa laga sameeysan lahaa caws ha soo iibisa dawladda waxa la leeyahay cawska in xoolaha beeranayaan cawsaska wadamada kale ka bixay wanaagsan ee maarta rijka ah ee maxay ahayd nafaqada ha soo dawladnimada haysanaa dawladnimada iyadeena ayaa noqon intii تي تخصيها وحال الإله دولين ماذا يدا تدخصيها كان يجنا بلا بركة ذا التشنيد إله دولين ماذا يكرد هذه دولين ماذا تدخصيها نقطة أو مالين بقى أي حبيت رودي أنت لا أرادوا أيضا أنا أوجه هنا مركب العاجة هيسو حبيت رودي أنت لا أراد أي قف أنت ما يلقوه جيسو ده مركب العاجة تها أي قرصان يسا مركب العاجة بقول جيدي يالو أي دولين قرصان يسا حبيت رودي أنا قف بيقول جيسو مركب روح الله يهاي قبل والبه لو بيأفر يتبان كقبل mid walba 20 ka tarbiilar iyo 20 sheewal iyo 200 konton cagaf oo ku beeraha lagu falanay waa 48 9 milyan 49 milyan haddii dalka la galiyo abaarta ma badhicmayso oo waag balaan ha loo sameeyo abaarta sidii laga bixi lahaa oo dhaawimki la sameyn lahaa neerad candlelight wasaaradda deegaanka wasaaradda beeraha isu tagaan dhaawimki iyo meel laga sameyn lahaa maxay idin biyo xireenka ha la qorsheeyo gurmadka abaaraan waxaad ku darsata maanta wax lagu qiyaasay in loo baahay gurmad aan ka yareyn 300 milyan oo dollar gurmadka abaarta ah ee maanta taag makal nafaqeynta dig joojinta ma dig joojinta inta ka badan ma baahan inta aan leey waan neerad baan tagay 17 milyan buu baahay meereen dig joojinta hay'adda neerad leedahay 17 milyan oo dollar baa loo baahay tirsi nafaqeynta dadka gurmadka dig joojinta hay marka hadda waxaan 17 milyan waxaan nare waliba waad balisheen dadka wax cuntada marka la soo iibiyo maraakiibta malig ma taqaan inta noqdo shan markab buu noqday markab ku tagay ha cuntada ade marka maraakiibtu wax weeyaan intaas oo markab bay keenayaan dawladdeenu dadkii iyo dalkii ay lahayd yaani sidii gumaysatay hal qolino aan dhig miranayna u shaqaysatay intaas aan leeyahay waan dadtay gabagabadii iyo guraanadkii mudan Cabdirsaan anigu waxaan oran lahaa arintanu abaartu maanta weyn haysa Ilaahay naga soo furto aamiin laakiin waxay u baahan tahay qorshe dhameystiran oo ay wada gaaraan hay'adaha ku shaqada leh sida wasaaradda deegaanka wasaaradda beeraha wasaaradda xoolaha wasaaradda biyaha oo abaarta dambe hay'adda neerad in sidii abaaraha dambe soo socda loogu diyaar garoobi lahaa dhulka biyaha loogu joojin lahaa dhulka magaranaysa si ay calaf beerad uga soo baxo iyo mid xoolaadba sidii loo heli lahaa in qorshe dhameystiran laga yeesho dawladuna ay ka saacido wixii horumarin iyo dhaqaale ay u baahan tahay ayaan anigu ayaan talada ku soo gudbiyay ayaad u mahadsantihiin waad ugu mahadnaqay rutii dood wadaagyashayda ila wadaagay dooda nacayga madig mudane Cabdirisaaq Bashiir Libaax oo ah gudoomiyaha hay'adda Candlelight ee deegaanka iyo agaasimaha hay'adda Candlelight ee ka shaqeysa deegaanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka sidoo kale tacaan kale waxa fadhiyay mudane Cali Dool Ahmed Cali Qoryoole oo isaga qoraa isla markaana ka faalooday oo wax qoraayo farbada ka qoray arintan abaarta waxa la aad iyo aad u mahadsantahay